magaalada Hargeysa waxaa si rasmi ah loogu daahfuray bandhigga buugga Hogatuska Nolosha oo laga qoray afgaanka caanka ah ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, kaasoo uu ka qoray qoraa Cabdishakuur Heersare. Waxaana qoraagu buuggu uu ku soo ururiyey waraysiyo xilliyo kala duwan uu ka qaaday afgaanka. Munaasabaddan lagu soo bandhigayey buugga ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaano, siyaasiyiin, qoraayo iyo dad ka mid ah labeenta bulshada. Qoraaga buugga Hogatuska Nolosha, Cabdishakuur Heersare, oo isagoo ku sugan dalka Norway si toosa ula hadlayay kasoo qaybgalayaashii bandhigga buugga, ayaa ka warramay marxaladihii uu soo maray iyo qaybaha uu ka kooban yahay buuggani. Buuggu diiwaan sida abwaanada looga bartay, waana buug daahfuraya in abwaanadii afkaarta lahaa, afkaartoodii iyo suugaantii lahaayeen ee aragtiyaha xambaarsanaa in la qorfeeyo. Marka buuggu waxa weeyaan suugaan sooca oo abwaan Hadraawi lahaa oo nolosha ku saabsanaa ayuu xambaarsan yahay oo aan qorfeyn ku sameeyey. Geedigii suuxu soo bilowday 2007 bishii lixaad 16-keedii. Waa markii ugu horreysay ee aan maskaxdeeda ku soo dhacay waraysi nolosha la xiriira oo aan halku dhigiisu yahay hagardaamada nolosha iyo halabsiga waqtiga. Markaasuu aan dejiyey, kadibna markaan muddo ka fikiray cidda ku habboon ee aan ka waraysan karo ee mowduuca mugga weyn ka hadli karta, uu Hadraawi noqday. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee bandhigga ka qayb galay oo halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa waxay si weyn uga marakaceen in buuggani uu faa'iido weyn u leeyahay bulshada, maadaama lagu weeleeyey hadallo iyo maansooyin dhaxalgal u ah bulshada oo laga qoray abwaan Hadraawi. Aniga runtii shakhsiyan qodobka aad ku cajiibka aan ku arkay buuggan waxaa ka mid ah, waxaa jirta su'aal runtii aad la isweydiiyo, su'aasha jawaabteeda dhalinyar badan baa ku dawaxay, bale dhalinyar badan baa diinta kaga baxay su'aasha inay jawaab u helaan. Su'aasha koowaad la weydiinaya Hadraawi ee qoraagu weydiinaya su'aashaasi ku saabsantay, su'aashaasi waxay tahay sharku muxuu adduunka u joogaa, dhibaatadu maxay adduunka u joogtaa? Su'aashaasi la weydiinaya waa su'aal runtii dhalinyarteena in badan oo ka mid si qaldan ay u fahmeen. Jawaabo runtii aad u qiimo badan ayuu runtii Hadraawi uu ka bixinayaa muxuu ahay su'aashaasi. Abwaan oo raggii saaxiibada ahaayeen baa 7-aad ka gabay waa waxaa ku jiray maskaxdii fandhaal lagu dhuraa waa ay dhammaataayeen dhalaalka lagu hadhay caawaan dhegaysiiyey. Waxaan isleeyahay haddii dhalaalba ku hadhsanaa uu inuu kordhiyo, waana runtii in looguna abaal hayo, looguna mahadnaqo, xuskiisa iyo sheegistiisana la badiyo. Waa inaanu marin xabaala ammaan oo qofku markuu dhinto oo qura aynu intaynu isku taagno, aynu ka dul baroorano inaynu kaasu ahaa oo kaasu ahaa. Laakiin maalinta uu joogo qofka mudane waa in la xusaa lana qiimeeya. Ruhaantii waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala dhalinyaradu inay wax badan ka baran doonaan oo ay ka qaadan doonaan af Soomaali la hufay oo kala dhigan oo runtii dhaqankooda iyo maxaada wixii ay dadkoodu ku noolaayeen iyo waayaha ay soo mareen aa lagu sharxaya. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Qodac, Abwaan Yuusuf Shaacir iyo Yasmin Maxamed Kaahin oo ka mid ah dadka aqoonta dheer u leh qoraaga iyo Abwaan Hadraawi oo munaasabadda kadib aan wareystay ayaa weedhahan ku cabbiray buugga Hogatuska Nolosha. Wuxuu ka mid yahay runtii Abwaan Hadraawi dadka farakotiriska ah ee runtii aynu oran karno mujtamaca Soomaaliyeed maraaxilka ay soo maleen meel kasta oo nolosha ka mid a waa laga dhexarkayaa, isbeddel kastoo nolosha ku dhacay waa laga dhexarkayaa, horumar kastoo nolosha ku dhacay waa laga dhexarkayaa. Wuxuu ahaa qof la nool jiilkii hore, jiilkii dhexe iyo jiilka dambaba, oo runtii aan magaciisa iyo wax soo saarkiisiba aanay runtii duugoobaynin oo saameyn weyn ku leh mustaqbalka. Marka waanan aaminsanahay in wax laga barto buuggan iyo buugaag fara badan oo hore wax laga qorayba. Horta dadaal fara badan oo uu geliyey Hadraawi ayaa ka soo baxay midhadhalkiisii weeyaan Cabdishakuur Heersare. Maadaama buugga intaa leeg uu babacdhigay, waxa dareemi kartaa dulqaadkii iyo danayntii uu dhalinyarada ka lahaa Maxamed Ibraahim Warsame in ay ka muuqato Heersare laftirkiisa. Wuxuu diyaarinayay buuggan uu qabanayay xilli adkayd in la daneeyo qof weyn
وقف دلنياري دانيو وتاريخ دي سراديو حليه دقار كود بو وقتيا عدق او كلايلا اه حدراويو سفر كسوا قلي ودقيق دي روكوبان هلي ورادني انو كهلو حب محالي رادا كوسابسان بوغن طلبات دادالك حدراويو قليي يدو نسياد كينسا وحاوي عاد شكور روشوغا دل ان دل كيسي احيني او اينو قرار اينو دروفاهي لنولي هندد كينا قرباها كنولي ان او قليو dadaal fara badan buugii oo uu ino soo saaro oo buugii halkaraan ay ugu horeeyay hadraawi laga qoray isla bartay uu ka soo baxay haddana ilaahay nasiib u siiyay inuu ka soo baxo hadaan ku noqdo maxamed ibraahim marsamo oo laga qoraha buuga waa qof aad waxyaabo fara badan oo nololeed ka darsayso haddaad istiraahdo hadraawi ka hadalla dibadweyn nololeed baad ka hadlaysa dibadweynta nololeedaad ka hadlaysaana waxa ugu weyn ee anagu aan saameynta nolosheeda igu yeesha waxa weeye aan hadraawi ka soo qaadan karaya laba shay qofku inuu ahaado labada qodob ee ugu muhiimsan ee noloshaydana saameynta ay ku leedahay hadraawina uu ku lahaa waxa weeye shayga la dhahdo naxariista wuxuu ahaa qof aad u naxariis badan ibni aadamkii iska daayay ma yeedhaanka u naxariis badan wuxuu leeyahay afka oo wax badan qofku ka baran karo mar wuxuu leeyahay aragtidii iyo falsafadii hadraawi oo wax badan laga kororsan karo mar wuxuu leeyahay oo dhalinyarada muhiimsi ah talooyin waa kan le dhalinyaro ay wada cusub jeexda oo tii hore ee aniga da'daydu aanu qaribnay ka bayda aragtina aad soo gudbinaya marka dhalinyarada faa'iidadaas uu leeyahay aqoon badan buu xambaarsan yahay rutii buugu marka hadraawi laga yimaado dad kale iyaguna hadraawi yaqaanay oo sida rashiid oo kale iyo saciid jaac iyo dad badan oo kale aqoon yahana yaa iyaguna wax ku darsanaya marka waxaan qabaa hogaatuska nolosha buuggani hadraawina inta badan uu ku celceliya nolosha iyo xaqiiqooyinka ka jira iyo adduunyada iyo inta badan waxyaabahaasu ka hadlaa marka aragtidiisi oo tixiyo tiraaba leh ayaa qofka akhrisanaya uu la kulmaya dhankooda qaar ka mid a dhallinyarada ka soo qayb galay bandhigga buugga hogaatuska nolosha ayaa ka warramay muhiimadda ay u xiisaynayaan buuggani fariinta abwaanka waxay ku gudbaysaa iyadoo la qaato la weelayo laguna dhaqmo qodobka hadraawi inta badan wuxuu saari jiray noloshiisa intii dambe oo dhan iyo intiisii horeba dhallinyarada ayuu saari jiray shiishka ambasa yoolka uu saari jiray heesihiisi u dambeeyey haddaad eegto cidda uu la hadlaya waa dhallinyaro haddaad soo qaadato heesta awalatiris la dhaahdo awalatiris waxay ka hadlaysaa nin balwad ay jiidatay dabadeedna si guud buu dhallinyarada ula hadlaya wuxuu leeyahay ka soo baxa ilka qaadka adduunka ragoo markaalay deedna bal ilaahay siduu abuuray iyo adduunyadan iyo quruxdeeda u firsa ayuu leeyahay sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa heesta kale jalaada anuba hooyadaaya dabcan dee anuba hooyadaaya markuu leeyahy lama hadlayo oday gaboobay laakiin dhallinyaro barbaara oo hooyadood diiday ayuu la hadlayaa midii laga sheegay halkan labada nin baa dee aad iyo aad inugu qaaliya markaynu hadraawi u nimaadnana ah qof aynu wax badan ka baran karno waxaan run ahaantii u yimid anigoo class lowliba qolalkan class baanu caawa lahaa waan ka soo degdegay maan jeclay inaan classka sii dhex fadhiyo waayo halka lagaga hadlayo hadraawi inaan ka malqaado maan jeclay rugaha dunida bulshaa indhaha deeya xujaa ducaa laga eegayaa danaa laga eegayaa daymaa lagu eegayaa ka daana cid baa taqaan u daana cid baa taqaan ta doorara baa yaqaan ka dooraadaa yaqaan markaa run ahaantii erayadaas kooban wuxuu ku cabirayaa wax aan imaginationka xataa wallahi gabadhiil kale markaan akhriya amaan dhegaysanayo erayada inay la mida ma arag shakhsiyad maskaxdiisa iyo maankiisa iyo muruqiisa iyo wakhtigiisii dhallinyaranimo u huray bulshadiisa inuu maskaxdiisa iyo fikradaha ku jira inuu ka horumariyo oo usoo gudbiyo ayaa ah ta mudnaanta siisay ama aniga mudnaanta ii siisay si gaara inaan imaado oo ka soo qayb galo oo dhegaysto oo buug akhriyo oo qaato heedhe sahray heedhe qof ku qaday sahraytiisa hadduu seed liqliqideeda ku saruurad goyn waayo siduu jecel yahaa beena waxa uu sheegayaa hadraawi isagoo sahra ku halqabsanaya bulshada soomaaliyeed iyo dhallinyarta waxa uu sheegayaa qofku inuu tiisa iyo dantiisa iyo waxa uu haysto inuu wax ku yahay buuggan hogatuska nolosha ayaa noqonaya buuggii saddexaad ee laga qoro abwaanka caanka ka ah geyga soomaalida ee maxamed ibraahim warsame hadraawi waa ciidruus beershe telefishinka universal hargeysa